waxba ma cunaayo tubadana wax ku siiya mashaarida caanaha biyaha baashaasan ka siiya sirinkadaas Muhammad Cali Jaamac waa wiil 10 sano jir ah oo agoon ah kuna xanuunsanaya gudaha magaalada Kismaayo kadib markii uu ku ceejisay xarig holifay ah oo markaas ku dhilay hadaba hooyada dhashay Muhammad Cali Jaamac ayaa la tacaashay xaaladiisa caafimaad oo geysay isbitaalo badan oo ku yaala gudaha Soomaaliya gaar ahaan Koonfurta Soomaaliya waxana xanuunka Muhammad haye lagu sheegay in uu yahay neerfo kasoo gaaray xarigii uu ku ceejisay Raxma Xuseen Cado oo ah hooyada dhashay Muhammad ayaa ka warbixinaysa xaaladii caafimaad iyo dhibaatadani sida ay u soo gaartay ciig waa Raxma Xuseen Cado wiilkeyga waxaa la dhahaa Muhammad Cali Jaamac wiilkeyga asagoo wiifo isku wiifiyaan asagay ciyaal kale dad oo ka wada yaryar inta ay ahaayeen asaga u roonay wiilki wiifo ugu ku tuubsamay markii dambe wiifo waa uu ku suuxay meeshii dhunta ka qabtay teedkaas daktar badanankii waxaan joogaa magaalada Kismaayo waxaan geeyay Muqdisho waxaan geeyay Qaxootiyada xagar dheer meel lahayo Kismaayada naftirkeeda dhowr isbitaal aan geeyay Xamar waxaan ka geeyay saddex isbitaal Tigfeer Tameri in Somali Sudan sad inta waxay dhayn looguma qabo karo wadanka dhexdiisa waxbo iyadoo ay tahay waxa laga haysta neerfaha teedka markay xanuun weyn aan dareemo oo wiilkeedu waxba looma qabo karo la yiri ah waxa xanuun sayd aan dareem laakiin hintiya wax looga qabo karaa halay dha ambo meeshii maxay turkiga turkiga amba hintiya labadaas meel aheyn oo wax looga qabo karo ma jirto xidid oo waxa laga heystaa maskaxda iyo xididada neerfaha dhan isku xireen waxba ma cunaayo tubadana wax ku siiya mashaarida caanaha biyaha baashaasan ka siiya sirinkadaas tuba yaraan kula shubaa sirinka saan habeen maalin iskaaga taagan yahay markee waxayna hooyadiisa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaaga jecel in ay wiilkeeda lala garab qabto si uu berito ugu istaago lugihiisa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii naga tabaroon inay nagu tabarucaan wiilkeyga si aan u geysto hintiyo ambo turkiga labadaba qof walimaato u waado inuu wax noo qabto qofki u waado oo islaane oo ummadda Nebi Maxamed ah in wiilkeyga wax loo qabto waa agoon aabbiis wuu dhintay adeeradiis waxba uma qaba karnay dhaheen ayagana waa dad iska sii liita marka waxaan jeclaalahay in wiilkeyga wax lay qabta hadii lay qaba karo wixii islaane oo ka naxay waa agoon marka lambarka lambarkayga waa furaha 9 27 77 32 furaha 9 27 77 32 waa bari aadan waa bari wararka Somali Cable TV magaalada Kismaayo